casharkii hore waxaynu ku eegnay sida marka caseski ay meelo kala duwan kaa yaalaan aad hal meel isugu keeni lahayd oo casharkii hore aad la xasuusato iminka question 1 case 1 ilaa case 16 file gaara bay ahayd case 17 ilaa case 32 na waxay ahayd case file gaara laakiin labadiiba intaynu isu geynay ayaynu hal meel isugu keennay ayaynu ku save garaysanay magacana tutorial combined 32 cases. Okay, taasi waxay aad ku anfacaysaa marka caseski ama questionnaires-kii dad kala duwani ay data entry ku soo sameeyaan ee hadhow iyagoo fayl kala duwan ah lagu keeno. waxaa iyadoo dhici karto important ah inaad ogaato in variables-ka laftooda dad kala duwani ay data entry ku soo sameeyaan. maxay uga jeednaa variables-ka? waxaynu uga jeednaa tusaale ahaan in gender tusaale ahaan ilaa married tusaale ahaan in lixdaa variable data entry-ga ay cid gaar ah ku soo samayso saddexdan variable ay data entry-ga cid gaar ah ku soo samayso. sidii caseska oo kale waxaad u baahanaysaa intaanad data analyze garayn in variables-kii aad meel isugu keento ayaad u baahan kartaa. tusaalaan siiyo iminka halkan waxa weeye waa 32 cases 32 caseskan variables 9 ah ayaa data setkan ku yaala. mar walba waxaad ogaataa SPSS-ku column-ka wuxuu ku tusaa variables-kii rows-kana wuxuu ku tusaa cases-kii oo counting lesson 2 kugu sheegay. waxaa kaloo iyadoo jirta haddaynu ku noqono folder-keennii variable meel gaara yaala oo ay ku qoran tahay favorite browser oo 32 qof ee dheetadii hore laga ururiyay ayaa jirta oo variable-kan waxa dadka lagu weydiinayay web browser-iska keebaa door bidaaya dookhaaga ah. qaar waxay ku jawaabayeen qaar Chrome-ka, qaar Internet Explorer-ka, qaar Firefox-ka, qaar Safari-ga, qaar Internet Explorer-ka waxyaalahaas. marka 32 qof baa variable-kan la weydiiyay. waxaan doonaynaa variable-kan favorite browser in aynu ku darno data sheet-keenan data set-kan inaynu ku darno oo ay variables-kan 9 ah 10 ku noqoto aynu doonaa halkan ay timaado. marka casharkan waxaynu ku eegaynaa bal sidii aad variables-ka aad u merge garayn lahayd. waxaa important ah inta aanad wax merge aanad samayn in aad marka hore labada variable in marka hore labada data set ay lahaadaan match variable. tusaale ahaan mid ay iskaga mid yihiin ay lahaadaan oo identifier ah. tusaale ahaan kan waa form ID kanna haddaad aragto wuxuu leeyahay isna form ID uu leeyahay. marka aad u samayso matching-kiiga ama match variable-ka waxaa muhiim oo iyadoo important ah inaad labadaba ascending u sort garayso. tusaale ahaan kaloo kale right click baad ku samaynaysaa waxaad leedahay sort ascending. okay say u kala wan yihiin buu kala horeysiinayaa safe baad leedahay waad iska xidhaysaa kana waxaad leedahay right click intaad ID ku samayso sort ascending isagana safe baad leedahay. marka aad sidaas samayso halkeenii caadiga ahayd marka noqonaa data markaynu tagno merge files markii hore add cases baynu isticmaalay iminka waxaan isticmaalnaa add variables. waad soo browse garaynaysaa waa kan halkaa inuu yaalla favorite browser continue baad oranaysaa. okay halkan waxaad ku yaala matching-kiigi baa kuugu yaala oo kaa iyo kan labada data set way iskaga mid yihiin. labada data set way iskaga mid yihiin. at the same time haddaad eegto data set-keena meelaha blasto ay ku taalo data set-ka cusub oo wadato waa kan lagu darayo. meelaha blasto ay ku taalo waa variables-ka lagu soo darayo data set-keeni. kuwa hore asterisk ku taalaana waa kuwii hore u jiray. waxaan rabnaa oo kale inaynu SPSS u sheegno inuu match gareeyo caseska. marka waxaan leeyahay labada file-ba waxay ka kooban yihiin form ID ayay ka kooban yihiin. form ID-gana halkan ku darsanaynaa. halkan markaynu ku darsano okay baynu odhanaa warning buu ku yidhi يعني merging كان شقين ما يهدي أنا اللي مركه هربا أنا أوصل صورت جرين أسندين ميت كستوي نجى أسندين نوصل صورت جريني أوكي بين لهذا
okay output-kan waad iska xidhaysaa halkan eeg wuxuu inoogu soo diray favorite browser-kii inoogu soo diray oo 32 case-keeniiba wixii ay ku jawaabeen wuu inoogu soo diray sidaasina waxa weeye waa sida aad variables meelo kala duwan yaallay aad hal meel isugu keeni lahayd markaad intaas samayso simply waad save garaysanaysaa